ciidamada hubaysan ee ahlu sunna wal jamaaca ee ku sugan degmada guruxeel ee gobolka galgaduud ayaa halkaasi ka sameeyey howlgallo kala duwan oo ay ku baarayeen qaybaha kala duwan ee degmada. Howlgalkani oo uu horkacayay taliyaha guud ee ciidamada ahlu sunna ee guruxeel ayaa baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada, waxaana shacabka ay ka war heleen ciidamo hubaysan oo mar qura buux dhaafiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Cali Faarax Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada ahlu sunna, ayaa warbaahinta ugu waramay howlgalkani iyo ujeedada ay u sameeyeen, waxaana dhinaca kale uu baaq u diray shakhsiyaad oo uu sheegay in ay yihiin laaluushqaatayaal. Waxa uu la tilmaamay in magaalada ay tahay mid nabad ah, shacabkana aysan u baahnin barakac iyo wax la mid ah. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqayna in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalka khawaarijta laga bilaabay ee Al-Shabaab. Waa magaaladii ahlu sunna wal jamaaca shuhadadoodu ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga salandaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah ahlu sunna wal jamaaca. Waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii. Waa magaalada ay ku ilaashanayaan oo ay rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yiraahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiino dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiino nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yiraahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annaga ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shaqsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barbaleemka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Guruceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socod doonaan haddii la yidhaahdo ciidanka waa u mahad celinaa, iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Guruceel iyo deegaamadeeda. Saacadihii la soo dhaafay waxaa deegaanada hoostaga Guruceel laga soo warinayay in ciidamo ka tirsan galmudug halkaasi ay ku wajahan yihiin kuwaasi oo doonaya inay la wareegaan degmada oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada ahlu sunna. Howlgalkan ayaa ku soo aaday xili wararkaasi iyo kuwa kale laysla dhexmarayo. Zikriye Cusmaan Cabdizeki, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.